munaasabada lagu xusayo 8da Maars ayaa waxa soo qaban qaabisay ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee Hina, waxaana ka soo qayb galeen masuuliyiin xilibaano dhalinyaro iyo haween ka socday degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Munaasabada ayaa diirada lagu saaray arrimaha horyaalla haweenka iyo sidii ay isaga caabin lahaayeen dhibaatooyinka iyo falalka kale ee dumarka lagula kaco. Dhammaan xubnihii munaasabada ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay haweenka u leedahay maalinta 8da Maarso. Waa maalinta la ogaaday inay haweenka xaquuq leeyihiin. Waa maalinta ogaaday haweenka in laga fikiray oo maalin gaar loo subiyo dunida oo dhan. Hore waxaa loo geysan jiray tacadiyad fara badan iyo dhibaatooyin badan ay la kulmi jireen. Hore waa loo xaquuqi jiray haweenka. Gudoomiyaha hay'adda Hina, Maama Aasha Curugaas, maamulaha hay'adda Hina, Maama Aasha Curugaas, maanta waxaa waaye 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Adduunka meel walba maanta haweenka ku nool way u wada dabaaldegaan. Waxay u dabaaldegaan guusha ay gaareen qof siyaasad haweenka siyaasad ku guuleystay, waxay u dabaaldegaan siyaasadda guusha ay ka gaartay. Midda cunug maamaha daata dhashid maanta, wiil dhashid, gabar dhashid, aad barbaarisid, waad guuleysatay. Maanta camal waa maalintii loo dabaaldegayay dhammaanta haweenka Soomaaliyeed ee haweenka adduunka ku nool. Marka hore waxaa leeyahay Happy International Women's Day. Marka labaad, haddii aan soo guda galo hay'adda Hina, waxaa la aasay 2003, waxaa aasay 61 haween ah ee ay kamid tahay Maama Aisha, Madiina Jeneraal ilaaha u naxariistay aad wada taqaaniin, Maama Maryam, iyo gabdho badan oo aad u tiro badan aasaaseen oo mas-uuliyiin ah maanta dowladda ka ah, maxaa la dhahaa, madax sare ka ah adduunyada, madax sare ka ah ayaa aasaaseen. Ilaa haddana way shaqeynaysaa, waxay u shaqeynaysana waa haweenka. Hina waxaa laga soo gaabshay haweenka, horumarka, nabadda iyo nolosha. Waxay wax u qabatay ama ay tayaysay haweenka badan kumanaan. Dad kasto markay ugu yartahay hay'adda Hina waxay caawisaa haween gaaraysa 2000-3000 oo haween ah. Sanadkii hadda la soo dhaafayay waxay tababar harqaan ganacsi siisa in ka badan 1000 haween ah. Waxyaabaha aqbana waxaa ka mid ah sidoo kale waxaa ilaalinaya gabdhaha yaryarka ee caruurta ah dhibaatada iyo kuwa waaweynba dhibaatada ku dhacdo. Sida gabadha in haddii kufsi loo geysto hay'adda Hina waa imaataa. Gabar haddii kufsi loo geysto waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan, mid nafsadeed iyo mid jireed intaba ay soo wajahdo. Hay'adda Hina waxay siisaa daawooyin loogu hortagayo ninka kufsada. Waxaa laga yaabaa cuduro badan inuu qabo sida HIV, cudurada la dhahayo transmitted disease, sexual transmitted disease la dhahayo, waxay siisaa daawooyin. 24 saac gudaheed qofka meeshan hadday ku imaato waxay helaysaa daawo ka hortag HIV, daawo ka hortag gabadhaas yartahay la kufsada ama dhibaatada loo geystay inaysan uur qaadin. Waxay kaloo helaysaa in maxaa la dhahaa cudurada galmada sida jabtada, sifilitada, daawooyin looga hortago. Waxay samaysaa oo bishan gudaheed, isbuucan gudaheed, maalinta sabtiga ama axadda noo furmi doono 75 haween ah oo aan bareen harqaanka. Hay'ad harqaan bareen si ay u tayeeyaan nafsadooda, ay horumar bari u gaaraan, aysan qof u toogin. Maanta waxaa laga yaabaa haddii aad qof lacag siisid inay maanta faraxdo, laakiin lacagtaas way dhammaanay maalmo kadib. Laakiin qof haddii aad tababartid oo skills aad siisid aad ku shaqaysan lahayd, qofka weligeed way ku anfacee, nafsadeeda ku anfacee, caruurteeda ku anfacee, dadka bulshada Soomaaliyeed dhammaan way anfacee. Sidoo kale hay'adda Hina waxay bixisaa caafimaad haweenka uurka leh. Waxaa la siinayaa intay uurka leeyihiin talaal, markii ay dhalaan waxay helayaan delivery iyo daawo lacag la'aan ah. Waxa ay hay'adda qabta dhan waa wax lacag la'aan ah oo haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ku nool loo qabanayo. Waxay leedahay 3 center hay'adda Hina, oo midka ugu yar uu yahay kan aan hadda taagannahay. Waa centerka ugu yar ee Hina ee leedahay. Mar dhow ayaa la furay, waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool ku soo dhawaada, ka soo doonta maxaa la dhahaa baahidiina, baahi walba aa qabto. Hadduu ninkaada ku dhibaatee u imaaw, waa lagu caawinayaa. Haddii aa u baahanta maxkamad in lagu geeyo, waa lagu geynayaa. Haddii aa u baahanta inaa la heshiisid, waa la heshiinaysaa. Wax walba waa kaa caawinaynaa. Waxaa leeyahay soo dhawaada dhammaan haweenka Soomaaliyeed, insha allah aad ugu faraxsanahay inaa intaana haween oo kusoo qayb galo meeshaan aan hortaagnaado. Mar kale iyo mar kale, Happy International Women's Day.
almada ama guriga ku dhara inay yaani imaadaan oo sadarka waa lacag la'aan qof lacag laga marabo walaa gudin go'o lagu sameeyaa imaada waxaan idin leeyahay soo dhawaada saqala fiican aan jooga in badan waxaan idin sadarka bangara soo dhaweynta way xaqiina shacabka bangara maadaama aatiin iyo barka sharafta kale waxaan idin leeyahay hadaan sharafta leh maanta 8 Maarso maalintii haweenka Soomaaliyeed maalintii haweenka adduunka waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha ururka Hino Maama Caasho maamulaha ururka Hino Maama Caasho xildhibaanadeena Farxiyo abwaanadeena Maama Maryan iyo baahda warbaahinta telefishinada iyo gabdhaheena sharafta leh hooyooyinka ka soo qayb galay maanta xafladan sharafta badan internationalka maalinta haweenka adduunweynaha 8 Maarso aad baan maanta ugu faraxsanahay arrintan markaan xusiisto arrimihii isoo maray ilaahay awoodiisa iyo ururka Hino aan uga baxayna waan tiiraanyoonahayaa aad baan u tiiraanyoonahayaa walaalahay haddaan idinkaga sheekeeyo lacada xarun badan oo soo martay waxaan ahaa hooyo ilmo korisa aan ahaa aysan ka korreyn wax u shaqeeya xoogeeda ku xamaalata subaxii markaan soo tooso waxaan ku mashquuli jiray meesha aan wax ka qabanayo meesha aan wax ka helayo maanta qutulyoonka gurigayga iyo ilmahayga meeshaan ka helayo waan bixi jiray gabdho asaagayo reeraha inaan iraahdo dhar maydiin dhaqaa wax maydiin xamaala markaasna marna aan wax soo helo marna aan wax waayo mararka qaarkood xataa wixii aan shaqaystay aan helin ama wax igu filan aan magaalada ka soo helin anigoo dhibaatadaas qaba in muddo ku noolaa arrinta noocaas ilmahayga iyo gurigayga ku maareynayay maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa ila soo kulay anaga gurigayga iska jooga waxaa ii yimid dhalinyaro dhahaya waxaan ka soconaa ururka Hino ururka Hino maxay qabataan ururka Hino haweenka ay caawisaa hooyooyinka ay caawisaa waan ku qoraynaa magac iyo telefoon aan ka qoraynaa maantaan ku baahnaa imow waxaa la ii qabanayaa wixii xirfad baa lagu barayaa xirfadaa lagu barayaa inta xirfadaad baraysana waa lagu kaabayaa aniga haddaan maxma baran karaa waxba ma baran karaa aniga ilmahayga baahan waxaan maanta soo shaqaysta aan dabka ku shitaa inta aad wax baranaysa waa lagu kaabayaa ilmahaaga noloshooda waxba lagaa dabarayaa wixii la awoodo waa magac iyo telefoon la iga qoray maalintii dambe la soo wacay waa Hino waxaa timaadaa santarka Hino oo ku yaala meesha la yiraahdo 77 santarkii baan imid magacaygii la yeeriyay meel baa la fariisiyay waxaad baranaysaa ayaa la yiri harqaan baad baranaysaa harqaankaas waan ku faraxsanahay inaan barto inaan shaqaysan waan ku faraxsanahay laakiin culayska ay hayaa wuxuu ahaa inaan waxaan caawa markaan guriga tago ama subaxii ilmahayga waxaan dabka ugu shidi lahaa waa la iga caawiyay taas alxamdulilaahi rabbil caalamiin harqaankii aan bartay in muddaahan baranayay maanta dambe xafladaa nala qabtay shahaada nala siiya harqaankii iyo agabkiisii aan nala ku wareejiyey iyo dharkii intii aan wax baranayna waxaan nala ku kaabahayay wixii nolosha ilmeena aan dabka ugu shidan lahayn iyo dharkii aan toli lahayn oo wax ku baran lahayn duntii cirbadii wax allaale waxaan wax ku baran lahayn fartaanil ka saaray markaan wax baranayna agabkii oo dhammaystiran harqaam la yiraahdo juukey hadda waa ii yaalla waa idin soo tusi karaa lacagtii aan ka shaqeeyay tukaan aan ku sii furay tukaankii waa sharcan yahay maanta waa labistaa gabdhihii aan wax wada baranaynay oo anigoo kale ahaa sidooda kaleeto tukaamaa u furan harqaamadii ku shaqaystaan qaar cilaan saaro waxaa u furan meelaha dad gabdhaha lagu qurxiyo waa isku nimaadnaa waa sheekaysanaa ayuutaan wada galnaa qof waliba nolosheeda ku faraxsan tahay maalintaan baranaya harqaankaas Hino aan soo fariisanayay ee santarka laygu qaabilayay maanta saa u labisanay uma aanan labisnayn maanta saan u ekay uma aanan ekayn maanta niyadeedu say u dhisan tahayna uma aanan dhisnayn maanta saa u faraxsanayna uma aanan faraxsanayn waa gabdho badan oo ila mid ahaana sidoo kale ahaa maanta annagoo faraxsan oo lacag wada haysana oo wada labisan oo wada shaqaysanayna isku nimaadnaa harqaanka lacagtan ka shaqeeya tukaan baan ku camiray dharka baatiga aan gadaa shoobinka aan gadaa
carfisooyinkaan gadaa wax walbaan gadaa wax allaale waxay ilmahayga iyo gurigayga ku filay ay u baahan yihiinaan dabare kiradaan iska dhiibaa korontaan gashaday biyaan iska dhiibaa waa labistaa ilmahayga iskool iyo dugsi ayay dhigtaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin mahadaa ilaahay baa iska leh gaar ahaan hina ayaa u sabab ahayd maantana jiilal kale qaybo kale guruubyo kale oo naga dambeeyo intii oo kaleeta ka faa'iidaystaan ognahay haddana intii oo kale aan sugaynaa waxaan rabnaa hina in ay bahalka la yidhaahdo barnaamijkii ay noo qaban jirtay oo haddana noo waddo inaan ugu ducaynayna ilaahay ugu kaalmeeyo ummadda walaalaheena gabdheheena waxaan rabnaa gabdhaha dhibaataysan ee dhibkan soo maro kale soo maray ama ku jira inay hina u yimaadaan si ay uga baxaan dhibka si aan u faraxsanaan kale ay u faraxsanaadaan maantana waa maalin weyn waa ururkii aan waxay soo baray ee maanta farxaddan sabab u ahaa inaan farxo inaan maanta xaflad ay qabanahayaan u qabanahayaan gabdhaha haweenka weynaha soomaaliyeed u qabanahayaan baalka la yidhaaha maanta meel kasta iyadoo laga faraxsan yahay ee haween weynaha adduunku xafladahoodii 8da maars ay qof walba ka qaybgalayso inaan annakana ururka hina uu noo qabto haween weynaha soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dayniile kuwa barakacayaasha kuwa xirfadda la baray kuwa ganacsiga la baray annakoo wada faraxsan iyo kuwa farxaddii sugahayaba inaan ka qayb galno aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay xaflad wanaagsan oo international ah ilaahay baa noo kasay mar kastana inaan ka qayb galnaan sugaynaa iyo maarsa kasta iyo 8 maalin kasta oo xafladii jirto farxadii jirto waana mahadsantihiin aqaan baraanbirtoyna sugaan leyna ma ahi laakiin diirada maanta murugadan ku jira iyo farxadda maanta ku jira aa iga keenaysa hino waa hooyadeen waa hooyadii haweenka soomaaliyeed hino waxaynu ugu hanuunisaa habka wanaagsan waxaan ka helnaa hanaankeeda iyo waxqabadka hinoy hooyadeenni baa tahay hoolalka aad noo dhistaan aan ku harsanaynaa hanaanka aadna bartaan ku hooyanaynaa habkaad noo toosisaan ku hanqanaynaa hinoy hooyadeenni baa tahay hinoy halyeydii ururadaa tahay haween kalkaalo baa tahay hooyadeenni baa tahay hino hooyadeenni waaye haddan aan xusaynan maanta u taaganna ma hadda ilaahay baa iskale midda labaad iyo dhammaan u furan gabdhaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo centerka halkan ku yaalla ama hay-adda ina madaxdeeda shaqaalaheeda waxgaradkeeda kuwa soo abaabulay iyo madaxdeedu ah marwo caasho cismaan ugaas caasho shacuur waa tiir ummadda soomaaliyeed ay leedahay waa qof u soo shaqaysa dalka wax badan oo aan wada ognahay waa waaye arag waa xilkas waa maskiin u gargaare waa maskiin u kaalmeeye waa agoon wade waa hooyo waxaan isla ognahay hooyo kasta oo soomaaliyeedna kaalin bay ku leedahay dalka iyo dadka waxay ka mid tahay iyadana hooyooyinka halgamayaasha ah laakiin hooyo waliba intiinan kaalin baad ku leedihiin dalka waxbaad soo wada qabateen ama hadda aad u socotiin aad qabatiin haddaad yartiinna maanta waa maalin weyn waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo maanta waa maalin weyne maanta maanta madaxeen banaane maanta madaxeen banaane maanta waa maarsadeenni maanta Women's Day ayaa la yidhaahdaa maanta waa Women's Day waa adduunyada gabar kasta oo ku nool hooyo maalin walbay leedahay maantana qaas ayay noo sii tahay iyo bisha maars oo dhan waxaan isla ognahay hooyooyin ama gabdhahaygiiyow dalkan waxaa la yidhahdaa magaciisa waa taqaaniin maxaa la yidhaa dalka hooyaa la yidhaa annagaa iska leh si runa annagaa ku magacaabno ragu kuma magacaabno ciidda hooyaa la yidhaahdaa
afka lagu hadlayna maxaa la yiraahdaa waa in aan annaga ogaano waa in aan dhaqaalsano waa in aan u halganno waa in aan u shaqayno waa inaan cadowga iska celinno waa inaan ilmaheenna yaryarka oo la qalda annaga iska celinno waa inaan u ducayno waa inaan hanuuninno waa inaan dhahno sidaan sax ma ah hooyo macaan hooyada ha dilin walaashaa ha xoogin iska jooji gafka hooyo macaan dhibka naga jooji inaan u ducayno oo aan barinno oo aan xog ogaal u noqonno waxaan idhi qof walba uu sama ka tali seerjitiye buliis noqo dhinacaaga ka samee ha noo socoto nabaddee qof waliba gabar waliba waxaa laga rabaa maantay waxaan iskula dardaarmaynaa qof walbow seerjita adiga isqoray noqo qof walbow booliis madax bannaan noqo qof walbow guulwada noqo qof walbow ilaali degmadaada xaafaddaada barta aad ku nooshaa nabaddeeda say usii socon lahayd adiga ayaa iska leh wiilka annagaa dhalnay ninka annaguu na qabaa kan yar annagaa haysanno midka kale waa ilmaha dhan waa ilmaheenne ilan ciidda dhan baaman laynaha iyo dalkii dhammayba waa annaga magaceenne haddaanan annaga ilaalsanin qofina ma ilaalinayso qof walba wixiis asay dhibaan dalka hooyo aduu ku dhibaayaa marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid ilaalo hooyada soomaaliyeed waxaad og tihiin islaamka khadiijo ka soo bilow in ay u soo halgantay ahayd qofti ugu horreysay oo diinta islaamka ay yidday ilaa iyo intaasna haweenka dadku dalka way u soo dhimanayeen walaalayaal waxaan isla ogna xaawataako gabdhaha soomaaliyeed madiina jeneraal iyo gabdheheni noogu dambeeyey iyo qamar aadan iyo gabdhihii loo dilay sterling gabdhihii hadda ugu dambeysayna socda hadda sideedii gabdhada ugu dambeysa iyagoo dhulka xaaqaa loo dilay dadku waa dhimanayaan waxaan isla ognahay gabdhaha yaryarka tacadiyaasha lagu haayo waxaasoo dhanna ina ilaaha naga qaadi kar laakiin annaga dadaalkeenna isku xirnaanteenna isjeclaanteenna isla socodkeenna soo sheegideenna ay intaasba ku dhammaan karaan ama ku hagaagi karaan waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa dalka waa dalkeenne aan ka ceshanno colaad baa dhacday colaadana ragaadisay ayaa keenayso wax walba inay dhacaan ilmahan yaryarka oo gabdhaha faraxumaynaayo wiilasha maskaxdooda inaysan joogina la arkaa darooga baasaa waddanka soo gashay daroogada xitaa inaan iska ilaalino ilmaha wacabaa in laga ilaaliyo wiilasha in laga ilaaliyo gabdhaha in laga ilaaliyo dhibaato badanaa dalkeennu ku soo korortay waxaa ku soo kordhan weligeen maqlin annaga qof naftaydaan dilaa la dhaha soomaaliya xeer uma lahayn xaajo uma lahayn dhaqan uma lahayn inaa adiga markaa isdisho maxaa kaa dambeeyo dhaxashay maxaa dalka ka heshay maxaa ka heshay isdilka alla adigayaaba dhintay soomaali waxay raadin jirta meelay ka faa'iida ma ogiy meelay isku disho laakiin waa wax noo yimid oo colaadihii dhacay dartood noogu yimiday gabadha yaroo la kufsanaayo oo yariis ah ama hooyo waayeel ah waa wax iyadana nagu cusub marka adduunyada waxyaabo badanaa nagu cusub waxyaabahaas inaan ilaalino oon iska celinno oon la halganno ayaa loo baahan yahay dalka soomaaliya oo aan maanta joogno gabdho badan baa hadda taagan oo u kacay oo u diyaarsan kuwaasaan ka midna waxaan idinkula dardaarmaa degmadiinna iyo xaafad walbood ka timideen iyo xaafadihiinna iyo guryihiinna maama ha laga ceshto hororka socdo ee dhibaatada socoto waxaan rabaa inaan idiin sheego qof waliba asagaa u kaco dantiisa sida aad gurigaada ugu toosaysid baa la rabaa dalka soo u tooso qarannimada u toosto degmada u toosto gobolka banaadir u tooso inaad iyadana aad sidaasoo kale shaqo uga dhigato oo aad maaragta u taagnaatid waxaan ilaahay ka wada tuugaynaa dhammaanteenba nabad waxaan leeyahay hooyadu waa geed harweynoo la wada harsado haybad low calanka iyagaa usoo halgamay qabiil uma hoyana calanka aynu haybsanaa halkii la joogaaba nabaddaan hogaaminaa halyaay iyo fulay anaa soo habaa wax dhalay hanad iyo geesa anaa soo habaa wax dhalay horyaal iyo brofesor anaa soo habaa wax dhalay ciidduna waa ciiddii hooyo la wada ogyahay geediga hayaana ilaa hoyga uu ka dego raggeenna isiifi ilaa hoos isugu noqdaan hooyoy halgan ee harin ee hawsha sida u wada haweenkeenna waa garab waa gargaar qarsoono maan gaabtu garanay haweenkeenna waa garab waa gargaar qarsoono maan gaabtu garanay hooyoy gacaalo hooyoy gacaalo gurigiya
asluubtay ubax naga gudoomay guulayso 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 waliga waxaan mar kale u mahad celinaynaa goobtan sharafka leh ee loogu tala gabdhaha soomaaliyeed inay isugu yimaadaan inay isku doortaan inay ku shaqaystaan inay wax ku bartaan in ay ku dhalaan mahadda ilaahay baa iska leh madaxda noo soo dhammaysay iyo hay-adda hina ee ah hay-ad u shaqayso gabdhaha soomaaliyeed si qaas ani waa ka soo qayb gala hadda kahor iyadoo gabdho qalin jabiyey oo intaan ka badan la siinaa shahaadooyin oo la siinaya wax dalka aan u halganno waddanka ana ka imiday gabdhuhu 150 ay ku leeyihiin maxaa ugu yeelay maxaa ugu yeelay waxaa ugu yeelay xuquuq kale uma helina waddamadaas gaalada dhibaatada annaga waa noogala horreeyey colaadii ku dhacday halganka ee gabdhaha u galeen naftooda ay u waayeen malaynis gabdhooda ay ku dhinteen baa waxaa lagu qoray dastuurkooda 150 shaqada inaan loo kala sokaynin waxbarashada inaan loo kala sokaynin qaybsiga inaan loo kala sokaynin wax walba oo la doonto dadku inuu u simanya qofna iyadan ku soo doorna adigaa u tagaya meesha adaa arjigaada qoranayo waana soo helaysaa waxaad doonato wiil baa la siina iyo gabadha lama siina iyo waxaas kama jirto waxaana keena halganka ay u soo halgamin idina bannaan wax kuma qaadato qof walbaba wuxuu u soo halgamo ayuu qaataa qof walba wuxuu soo saaka haddaad shaqo aado waxaad soo shaqaysan baa cunaysaa cid asxaan kuu soo siinaysa ma jirto tuuqsiga shaqadaa ka fiican marka dalkaaga insha allah waxaan gaari doonaa haddaan maanta hadda dhib ku jirno annagoo ka baxnay laakiin waxaa ka horreeyo annaga dalkeenna iyo dadkeenna wiilasheenna iyo gabdhaheenna intaba inaan isu xil saarno meeshaan xaaji caasha isu xil saarta intaasay dhismo ka waday maanta waxay noqotay meel weyn oon ku faraxsanoo lagu soo hirto gabar waliba hadday sidaas oo kale isu xilqaanto oo qof walbaba wixii yaruu qaba kara qaabato oo qof walbaba wuxuu qaba kara qabto waa guul waxaan idinkula dardaarmaa walaalayaal shaqo waxaan idinkula dardaarmaa waxqabad waxaan idinkula dardaarmaa serjito iyo boliis noqo saas ishaada ha korayso wiilka kaale eedo intee ka timiday xaggee u socotay maxaa ahayd inaad mar walbaba la yiraah in la ogaado gabdhahana la ogaado gabdhaha yar lala sheekaysto waxa dhibaa la ogaado macalinka muxuu ku soo yiri adduunyo gadoonaa jiro macalinka muxuu ku soo yiri hooyayaad soo aragtay wallaahi gabadhaa ii sheegtay saddex gabdhood dugsi idhi jirto uma dira dugsina uma dira iskuulna uma dira waa baqaytir gurigaan ku haayaa waa dhibaato inteeda la eg waa cabsi gabdhaha yaryarka gabdhaha yaryar oo gabdhaha dhalay weydii gabadhaada yaad aragtay yaa kula hadlay muxuu ku yiri xogta gabdhihiina dhageysta warsada wiilashana ka celiya insha allahu tacaala ilaahay khayrkaana waafajiyo dowladnimada allah noo adkeeyo dadnimada allah noo adkeeyo qalbiyadeenna allah usu soo dumo farxad ilaahay ha noogu deeqo soomaali gabar waxba uma diidana qiimo badanna haweenka dhexdeeda dowladda iyo dadnimada dhexdeeda waa ku leenahay annaga yaanan ishagranine aan waxeena raadsanno aana ka bilowna inaan horta nadiifsanno meesheenna qashin markaad aragto waddadaada ka qaad markaad meel aragto hore ka sii qabo aad baan ugu faraxsanahay maantoo maalin weyn ah oo international women day ah inaan ka soo qayb galo oo igu soo casunto hina farxad weyn bay maanta ii tahay waxaan leeyahay dhammaan haween weynaha adduunka ku nool hambalyo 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 waxaan si qaas ugu hambalyaynayaa gabdhaha soomaaliyeed meel waliba ay ku nool yihiin si waliba ay u nool yihiin xaafad waliba ay ku nool yihiin inta xanuunsan xanuunka allah ka qaado inta wax rabtaan allah wax siiyo safarka kuwa safarkooda salaam allah ka dhigo kuwa nimanka dhimaa nimanka allah ka qabto raggooda baarre allah uga dhigo owlaadooda allah u barakeeyo wiilashana dhibaa dhibka allah nooga celiyo wiilashana allah noo soo hadeeyo kuwan suuqa gala allah noo soo hadeeyo waxaan idin leeyahay mar kale anigoo la wadaagayo haweenka adduun weynaha qaas ahaan haweenka soomaaliyeed waddanka aan ka imid reer ukraine waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo iyo dhammaan gabdhaha soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan horta marka koowaad salaama gabdhaha sharafta leh oo qiimaha leh oo maanta ka soo qayb galay 8 maarso ee ay noo qabanayso maama caasha shaacuur oo ku qabanayna senterkeeda degmada daynile sideeda maarso waa maalinta loo asqeeyay gabdhaha adduunka oo dhan maanta waxaan joognaa sentarka daynile
waxaan leenahay gabdhaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba hambalyaan leenahay. Waxaan uga hambalyaynaa inaan 8 Maarso oo loogu talagalay gabdhaha soomaaliyeed, gabdhaha adduunku inay tahay maalin u qaasa oo ay ka wada hadli karaan waxyaabaha dhib haysta, waxyaabihi u qabsoomo, waxa ay iigsanayaan. Waxaan leeyahay maama caasho shacuur ugaas aada u mahadsan tahay maanta meeshan aad isugu keentay. waxaa kaloo ka soo qayb galay abwaaradda weyn ee aa wada taqaanin Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jacayl oo rabta inay meeshan ka soo jeediso wax badan oo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha horseedka Soomaaliya ah, waa gabdhaha xooggooda iyo wax kasta iyo lagu tashado, waa gabdho hormudu ee gabdhaha adduunka, waa gabdho waxqabadkooda iyo raganimadooda la wada ogyahay, waa gabdho uu Ilaahay karaamo siiyey, qofka qaadi kartan ina jirin. Hadda waa ogtihiin dhibaato badanaa dhacday gabdho yaryaraa la xoogay, gabdho kalaa la qabsaday. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo dhibaato loo geystay inay inta ku jiraan ay qarsanayaan. Waxaan leeyahay gabar walba oo maanta i dhegaysana iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, dhib kasta oo ku qabsada ha qarin gurgana ha kula jirin. Waxaa dhici karta in wax badan laga qabto, waxaa dhici karta dad u ehela inaad heshiin, waxaa dhici karta in wax badan laga qabto. Haddoo adeerkaa dhala, haddoo wax kuu yahay, ninkii dhibaato kuu geysta wax kuuma aha. Ha qarsanina, kan kuu qaba haddoo yahay, ku kale haddoo yahay. gabdhaha Soomaaliyeed inaan gabdhaha muslimka inaan dhibaato loo geysan karin, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku sheegay, xaqaan leena Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Annaga naftirkeenna waxaa la rabaa inaan ka boodi wixii kitaabkeennu nu faray, xaqa ay nagu leeyihiin nimankana qaba, xaqa ay biniaadanka kale nagu leeyihiin. Laakiin waxaan maanta idinku baraarujiyaa inaad haysatiin dad wax ka qaban kara dhibaatada laydin geystay, soo bandhigi kartiin. Maama caasho shacuur ugaas daynila u qaabilsanta sentarkeeda waa aragtiin. Gabar walba oo dhib qaba oo dhib haysata oo dhibaato ku dhacdo waa inay usoo sheegtay u timaado, waa inaad telefoonka ka qoratiin, waa inaad la xiriirtiin. Aad iyo aadan idiin jecelahay, aad aadna u mahadsantiin kasoo qaybgalkayna abwaanada iyo gabdhaha kale oo martida ah dhammaantood waa salaamahayaan. Marwooyinka sharaf kale oo quruxda badan oo halkan ka soo qabgalo hoganna waa salaamayaa. Waxaana Ilaahay uga rajeeyaa inuu isku keen dambi dhaafo marka ugu horeysa. Ilaahayna wax alla waxaan rabnay inuu nasiiya. Waxaan rabaa maanta horta waa 8 Maarso, waa maanta weynweynaha adduunka loo asmeeyey, waa maalin weyn oo adduunka oo dhan laga xuso. Maanta waa maalintayadi. Magaalada Muqdisho midaa 30 meel waa lagu xusayaa maantay. Waxaan rajaynaynaa maalinta maalinteeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. 8 Maarso waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gabdhaha adduunka meelay joogaanba. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, kuwa dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba, kuwa dibadda ku nool oo dibadaha ku dhibaataysana, alla waxaan ugu baryay dhulkooda nabad Ilaahay inuu kusoo celiyo. Kuwa xamar dhulkeena joogana ilmaha xabsiga ku jira Ilaahay xabsiga uga soo bixiyo. dhibaatay qabaan Ilaahay dhibaatada uu ka bixiyo, waayo dhibaato wuxuu ugu bixi karaa dhulkoodoo nabad ah. Waxaan ayagana ugu baaqayaa dhulkiina imaada, dhulkaaga lagaamara wax kasta oo dhulkaagu yahay, waqtigaada waqti aan dhiban maysid. Marka waqtigaada imow aad dhulkaada wax la qaybsatidi, kuwaasna saasaan ugu baaqayaa. Waan u hambalyeeyaa maanta maalinta weyn adduunka. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyo uga dardaarmo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeedo waxaan rabaa maanta intaan baad leegtihiin 100,000 gabdhood horteyda taagan, waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed inay mid noqdaan, inaad far noqotiin, inaad gabdho isku meel ka soo jeedo oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda isku meel uga soo jeedaan noqotaan. Haddii aad midowdiin oo sidaa daris daris u tiinba aad kooxba ay midowdo, faa'iido badan baad gaaraysiin. Annaga gabdhaha aan wax barno uma barno inay midba midda kale xumiso. Waxaan u barnaa gabadha waxaa loogu talagalaa inay qoysas badan nooleyn karno. Waxaan rabaa markaad waxbarataan ama waxeshaan cidaha dariska oo walaalaha oo baahan oo dhibaataysan inaad waxtarto. Waxaan rabnaa gabadha waxaa loogu talagalaa inay qoys kasta waa qoyska average-ka ugu yar waa 6 markii la isku jajabsho. 6daa markaad barto aad waxtarto, kuwa kale 6 kale ku soo jira aad waxtartaan rabnaa.
waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya qolo walba meeshay joogto inay dadka soomaaliyeed oo meeshaas jooga inay dadka qabiil kula isticmaalina, inaad waxyaataa kula isticmaalina, maxaad tihiinaysa kule, maxaa ku hayo dhibaato inaad kula isticmaashaan. Annaga markaan idin wacayno qabiilin kuma wacno, weligay qof soomaali qabiilka ma aanan dhihin, nolosheyda ma dhihin. Markaan wax sii tago qofta isheedaan fiirshaa, isheed qofta hadday liidato soo galaan iraa, qoftan arka naag iska ciisiya iska burburi waxaa iraa maaliga cadis raalliga oo middaas liidataa kaa daran. Marka waxaan ka rabaa sidaa iyo si le'eg inaad isku garab qabataan, inaad gabdhaha soomaaliyeed u midowdaan, inaad u dun midowdaan nabadgelyada, inaad daris kastaba uu dhulkiisa u midoobo. War darsaankoo haddaad midowdaan oo wiilashiina aad midaysaan, ood gabdhihiina midaysaan, ood saaxiibisaan, wax cadowdiima imaan karo. Laakiin idinku haddaad qabiil ku dhaqantiin intaas dariskeenna yay tahay, dhibaata in ku dhacaysa. Ka daaya qabiil, iska daaya qabiil, qaran ma noqdo. Gabadha soomaaliyeedna qabiil ma leh, bal u fiirso qabiil waad u dhexdaa, qabiilna waad u dhalatay, qabiilna waa reer abtiga, qabiilna waa reer awowaha. Qabiilka aad sheegi kartaa muxuu yahay? Waagii la qahay gabadhu 10 qabiil bay yeelatay. Gabdhihii 10 qabiil lahaa waa fakadeen guryahoodii joogeen. Gabar walba dadka qabiilkay sheeganaysa ama ayeydeed ahayd ama hooyadeed ahayd ama adeerkeed ama abtigeed ahaad intu soo istaagayeen gabadheen anaga arman mana la taaba karo. Marka inaan qabiil afacleen horta taas ku ogaada, waxaan ka rabaa marka ma aan waad ogtihiin santarkan hina waxaan uga shaqaynaa ma ahan qabiil, ma ahan qolo, waxaan uga shaqaynaa gabdhaha soomaaliyeed oo dhibaataysan. Gabdhaha uur kale santarkan markay yimaadiin gabdhaha waxaan ku amraa gabadha uur kale meelay ku nasata fariisiya, hadday talaal rabta talaal siiya, hadday daawo rabta daawo siiya, midda umulaysa hadday is haysan dhar ay cunuga kuugsato ama aad u qabtiina dhar u soo gada lacagta anigaga soo doona, yaysa cunugeed dhulka ku dhicin, yaa cunugay iyadoo dabayl wadatay aan la dirin, waxay dhaheen maamulkuwa waxay nooyaa mootada ijaari karin, uu ijaara lacagtayga soo doona aniga. Sababtoo gabadha miskiinta oo dhashay oon mootada ijaari karin hadima lagu haysay yeele marka soo doon lacag soo doona gabadha wato ijaare. Marka waxaan ka rabaa oon maanta in kugu istaagay warka horaa loo sheegay abwaaradii aa sheegtay xildhibaanada aa sheegtay marigooyinka sharafta leh xabiiba qaaliyo caashe ee gabdhaha o dhan oo sharafka lahaa hadlay, waxaan ka rabaa oon maanta in kugu istaagay in gabdhaha soomaaliya aad midnimo muujisiin. 8 Maarso waa gabdhaha xaquuqdooda wax kale looma samayn. Waxaa la rabaa gabdhuhu miiska wada hadalka inay fadhiistaan, inay gabdhuhu ku fekeraan, waa inaan gabdhahayga wax bartaa, waa inaan miiska wada hadalka fadhiistaan, waa inay darajo gaaraan, waa inay gabdhaha xildhibaanada hadda waddanka xildhibaanada ka ah markay xildhibaanada noqonahayeen gabdhaha soomaaliyeed oo marwooyinka oo xamar jooga meel walba waxay u istaageen in gabdhaha ay xildhibaanada noqdaan. Waxaa gaal baa inina intana firshay ajnabi wuxuu yidhi idinka horta islaamaha waxaan ugaya maxildhibaan rabtiin mayna wax idhaan rabnaan dhahno. Hooyada miskiinka ah ee gabadheeda u gaday muxuu cariishka ay deganeed ee wax ku bartay ay dariiqa taagan tahay oo rag wuxuu ogoleen rabnaa ina siiyo darajada marka hooyadaasi xaqa mudan. Marka walaalayaalow maanta waxaa leen ka rabaa in aad gabdhaha soomaaliyeedow horta ugu horeynta wiilashiina sida abwaanadu ii sheegtay gabdhihiina inaad ka warqabtiin, wiilashiina iyo gabdhihiina ka warqaba. Haddeeda kaga waran dhibaata imaahe maandhood gobolka Banaadir waxay soo qabteen gabdho meel iska yaalyaal iyo wiilal meel iska yaalyaal oo aalkoole ka dhergay. Hooyadaad gabadh inta loo tagaa hooy gabadhaad meelahan suuqa hadda aaday sad habeenay ka dhacday suuqa siwaad habeenay ka dhacday. Haddaad ilmahaaga ka warqabin maxaa u dhalaysa marka hore? Ilmaha waa inaad ka warqabtaa, wiilkaad waa inaad ka warqabtaa, gabadhaad waa inaad ka warqabtaa, waxay suubay waa inaad ogaataa. Waa runtaasi abwaanadu ii sheegtay. Haddaad xagee aad hooyaad soo aragtay wiilku waa kadaal ku sii gabadha hooy maanta waxaad soo samaysaa adiga maanta xagee tagtay? Waa inaad urisaa gacmihiisa, waa inaad jirkiisa fiirisaa, waa inaad shaatigiisa urisaa. Maxaa maanta soo sameeyey? Ma sigaara ka uraa? Ma qabraa ka uraa? Muxuu soo sameeyey? Haddaad cunugaad dhihin oo tee ood maaragtay ariga tag maaragtay iska aad dan kuguma sugna taas. Waad dhashay, waad ku dhibtoota agoonnimaad ku korisay ama ooda ceyraha kaaga tiray. Way ognoo gabdho inta badan caruur agoonay haystaan, waa inta ogo inta badan waxay kaheen gabdho nimad saaqiday oo jaad ka dhargay gabdhuhu haystaan. Gabdhaha santarka 77 ee Waydow ayaa fariistaa gabdhaha waxaa laga soo ninkuma qabo ima qabo berka waxaan dharkan kusoo dhaqdo ay ugu dila haddana lacagta dhanoona helay nin ma ahankaasi. Ilmahaada ka korsaan ilaa laadlin ilmahaada korso. Waa gabdhaha aan waxbarna gabdhaha noocaasi. Marka waxaan ka baryahayaa inaad gabdhaha wiilasha wax bartaan kana warqabtaan. Dhibaatada idin haysataa waa middaas, wiilashiina xamaaliha ka dhigina
adiga wiilka wax maalaha islan qana ilma iskuul dir wax barasho u diro gabadha wax barasho u dir hada adiga gabadhaad xamaali islan qatiin waa qasaaro adiga wiilka hada islan qatiin waa qasaaro ilma hadii inta ninku ka furaad ninka siiso ilma ag waa qasaareen ilma kuma adigu ilma mujada hada adan korsan kuma yaqaanin iga waray kuma aqaan hooyo ak hore maahay ana abeyan qanaa maxaad markaa maad faa'iiday ilmaha hadaan oo sagaal bil suugad ku siday laadnima ilmahaaga kuwa hadasho ku iimaan san kuwa kale raadin ayaa ku dhimo ayaga kori ayaga nafta aqdig wa billahi tawfiq intaas aan ku istaagay laan idin guuleeyo waana maasin tiil maamul shirkuna wax aran yahay firdaws hawaay muqdisho.